Cali walaalkay waa maadsan tahay laba qarax oo aad isku dhawaya waxay ka dhaceen afaarta hore ee lamagalay hadda indhahaygu waxay qabanayeen dad oo dhanka qoraxsinka laga keenay oo ay ku soo dumeen gurihii oo ay ku ganacsanayeen dukaamadii oo dhashuubka kore uu ku soo daatay waxaa indhahayga saaray dabaqyadii oo magaalada beledweyne saarnaa muraayadihii dhammaay inay dhulka wada imaadeen maamo waayeel ah iyo nin oo ka shaqaysanaya asigana wadada marayay ayaa harkay firir soo gaaray dhagaxdii oo wixii ay tuureen qaraxa koobaad horta wuxuu ahaa nin soo miidaamiya waxa ku furtay ilayga oo lamagalay qaraxa kalentana waxaa loo adeegsaday gaare gaarigana weli noocis lama cadaynin oo lamagalay baa lala galay dhimashihii dhaawacna way jirtaa isku soo codka dadka iyo gaadiidka yaraaday ganacsiga dhammaan la wada xeray waxaad maqlaysaa goosgoos xabada ah ayaad ka maqlaysaa laamiyada iyadoo hadda in badan inay goobihii caafimaadka ay wada xeran yihiin oo qofka ayar loo geyna laakiin ma furna hadda isbitaalka weyn oo dad lageey waa arkay isbitaalada gaarka loo leeyahayna waan arkay oo iyadoo dad lageynaya marka khasaaraha lama soo koobi karo walaal wararka qaar ayaa sheegaya in rag hubaysan ay ka dhex dagaalamayaan aagga ay qaraxyadu ay ka dhaceen marka wararkaasi maxaa ka jira walaal horta rasaasta waan maqlayay ilaa haddana ma xaqiijin karo waayo meesha lama geli karo waa meel ciidan ah oo magacaada la yirahdo lamagalay lama geli kara sababta hadda u fududaysana waa la garanayaa dadku waxay ka war heleen ayagoo goobada ka jooga jugta koowaad waxay arka bacay markay joogeen rasaas yaraa dhacday kadib andala waxaa la maqlay qarax aad u weyn oo kii dambaa weyna weliba hadda oo dadka dhamma ay laarka gaxeen iskuulada qaar ay hadda weliba iskuulkan hadda horseeda ugu darnaada waxaa laga qaaday gabdho oo iska dhacay oo ka suuxay iyadoo dhanka qaraxsin weliba iskuulka horseeda uu ku yaala dhanka galbeedka qaraxsin marka wallaahi waa la yaabeen saan ma jirtaa ilaa haatan khasaare aad indhaha ku aragtay oo haddii ahaa lahayn dhimasho iyo dhaawac oo qaraxaasi ka dhashay aniga waxaan arkay maamo waayeel ah iyo nin oo socda arkay oo isbitaal loo sii wado garbaha la wada inkastoo meeshan dadka ay ka baqayaan xabada ay ka gabayaan oo ciidanka iska sii tuurayaan dadka dhaawacan waxaaba ka dara ciidankaaba xabada iska ridaa oo dadka laamiyada tuuran si hadda loo kala qaraxtay wallaahi hadda dhaayan dadka khasaarada u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena